shirkani oo ay isugu yimaadeen badi shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta Soomaaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilla Ismaaciil Seeliici wasiiro badi mas'uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta marti sharaf galay dadweynaha u tiro badan ugu horeyna waxa kulankaasi ka hadlay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland oo iyadu kulankani soo qaban qaabisay qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay kulankaasi gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay xarigana ka jaray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilla Ismaaciil Seeliici isagoo ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan u baahanahay saas sheegay in xukuumad iyo private gacmaha is qabsado oo intaa ay si dhowaan sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa dowladda iyo isbajaa qaadi lahayeen iyo private hortiida waa mid aad iyo aad runtii mudan oo saas sheegteen maadaama laba cisha soconayana runtii halkaa ka mid kaligalaya waxkaa waxaa ka qeyb badanaya maanta iyo berriye fadhiga u fadhiyasaan shirkaasa ka qeyb badanaya inaad ku nafaburtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo private uga shaqayn lahaa iyo sidii private iskiis dhexdiisa uga shaqayn lahaa inaynu kobacaan halkaan joogno maanta aynu ka sii horba sii qaadno oo higsigeedu noqdo halkaan joogno meel ka saaraysa runtii xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa